بيان كسو بحي حبنها بيش عالم كايا لوغو باقي مدحدة مامول قبلات يدا دالكا كجرا إنسي شروع لاان أحيوغا قيب غلان ودا هادلادا دورو شوين كايا لوغو وضو إن أي كدعان مغالاد مغدشو وحاسيدو كالي لغعو سدي مدحدة مامول قبلات يدا اي كسوغان مغدشو إن أي أهميادو وين سيان كا قيب غالكا شركا لوغا الرنسان ايو الرماها دورو شوين كا بيان كان كسو بحي حمناها بيش عالم كا او نحور كميدا لسو غارسي يشبيلي ايا وحا كسحينا جمعية دا قروماها كدا حيسا ميدوغا يوروب ميدوغا افريكا ايا ارو القبلاد كا ايقاد وحانا لغو حسي ان مامو القبلاد يدا لوغا بهانيا هاي صحيحة هشيسكي تدوبية توانكي سبتمبر لغو غاري مغالا دا مغدشو سلو انبقادو دورو شوين كدالكا دين عاكلا ورسحافة داد کا بيش عالم کا وحا سيدو کلا تاغي ربو حدو لوگو موجيه دادا لادا دن کا دورو شوين کا يو ودو ريز الوزارة حكومة دا فدرال کا سوماليا محمد حسين روبلي وحي سيدو کلا ريز الوزارة ها سوماليا کو امانين دادا لدي او کو بحيي قبو جين تحي ساده علا داد اي كتاقنا مغالا دا مغدشو اي سيدو او گو گولي سي ان عيدا مدي كسونا مغدشو او مركلا دبوغو عليا حريو هدي ugu dambeyn bayaanka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen in laga fogaado wax walba oo kicin kara xiisad ama culad u horseedi kara in dagaal ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet. Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.